يا كدي غي حيران مضح يا كدي غي حيران تكون حيو بشدة شاه الباحكومة البالودي بيتو حيران مضح يا كدي غي يا كدي غي حيران مضح يا كدي غي dhageystayaal dhawaan hanba waxaa jirtay codad la isla daba dhacay oo laga duubay siyaasiyiinta deegaanka uu ka mid yahay gudoomiyaha ururka ONLF Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey iyo shakhsiyaad kale oo ay taleefanka wada hadlayeen. Haddaba qorma arrintaasi ku saabsan wax badanna tooshka kugu ifin doonta xaqiiqada dhabta ah cidda ka dambeysay duubitaanka hadallada gudoomiyaha. Waxaa qorma dheer ku soo bandhigay aqoonyahan siyaasi kasoo jeeda deegaanka Axmed Cabsiye. qormada Axmed Cabsiye uu bartiisa Facebook soo dhigay ayaa ku bilaabanaysa sidan cashirka laga baran karo codkii laga duubay Maaday iyo Inshaar. Hormiya sharaf way gadeen xumana mabaadidayaan wayaana xirtiisa iyo dashiixayilay noqdeen way noqdeen dashiixayilay noqdeen baaritaan qoto dheer waxaan ku sameeyay dhacdadkii codadka laga duubay gudoomiyaha ururka ONLF Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey. Haddaan gudaha u galo jawaabta su'aalihii aan xalay idin soo gudbiyey, waa in aad si fiican u fahantaan qoraalkan dhammaysataana. Yaa wada hadlayayaasa wicitaanka sameeyey? Labada qof ee wada hadlaya waa Maxamed Inshaar iyo Cabdiraxmaan Maadey. Wicitaankana waxaa sameeyey Inshaar. waxaa lagu garanayaa networka la maray waa Ethiopia Telecom. waxaa muujinaya codka ay caanka ku tahay Ethiopia Telecom ee afka xabashiga ku hadlaya ee qofka dumarka ay sheegayso. yaa duubay codkan yaase lagu tuhunsan yahay? kadib markaan waraysanay khuburo ku takhasustay arrimaha isgaadhsiinta, waxay ii xaqiijiyeen in ay laba siyaabood ku fulin karto arrintan: in la keensado tower intercopter oo ah qalab qaali ah oo la geliyo nambarka qofka la monitor garaynayo oo marka la soo wacaba duubitaanka horey kasii bilaabanayo; in warqad maxkamadeed la soo qaato oo sirdoonka qaranku ay ku codsadaan in loo fasaxo maadaama ay tahay national security uga cabsi qabaan qofka la dhageysanayo; suurtagalna ma aha in ay hay-adda sirdoonka Ethiopia wax ay duubeen miidiyaha la soo dhigo. sida aad la socotaan, markii koowaad ma aha isbuucan gudihiisa ayaa la duubay Dr. Maadey laba jeer isaga oo qof mid walba la hadlaya. taasina waxay meesha ka saaraysaa in labada qof ee uu la hadlaya iyo gudoomiyuhu midkoodna duubeen codkan. dhinaca kale, waxaa isku soo aadaya shir uu kusimuhu qabtay oo uu ugu magac daray dhaqaale in loo ururinayo dadkii tacadiga TPLF ka soo gaadhay iyo codkan oo la sii daayay saacado ka hor. haddaad dhegaysato khudbadda kusimaha, waxaad garanaysaa in dhammaanteed ay daaran tahay codka laga duubay gudoomiyaha ururka ONLF. waxaana xoojinaysa hadalka Riyaale Xaamud oo aad garanayso in uu mishinka ka qayb yahay isaguna. haddaba codkan waxaa duubay kusimaha, waxaana lagu duubay taawarka aan horeyba idinku soo sheegay, bejkaygana idinkula hadlay muddo sanad ka hor, wakhtigaas oo ay dad fara badani u arkayeen xogtan aan u soo gudbinaya inaan riyoonayo. qalabkan waxaa lala soo gaday qalab loogu talagalay in lagu tayeeyo telefishinka deegaanku leeyahay afka xukuumadda ku hadlay SRTV, kaas oo Dubai uu ugu tagay adeegiisa guuleed casoowe oo xukuumadda u qaabilsan dhanka miidiyaha. sharcigu muxuu ka qabaa arrinta lagu sameeyey Maadey? waa fal dembiyeed la galo midkii ugu xumaa, waxaana loo baahan yahay in gudoomiyuhu uu shir jaraa'id qabto arrintaana beesha caalamka la wadaago. waxay jabinaysaa heshiiskii ONLF ay la gashay dowladda Ethiopia, sidaa daraaddeed waa in uu dacwad ka geeyo Ethiopia Communicationka. maxaa lagaga hadlay codka la duubay? wax haba yaraatee looga hadlay oo khatar siyaasadeed, nabadgelyo iyo faa'iido siyaasadeed ah midna kuma jirin. waxaa ka muuqata laba nin oo aan ku qanacsanayn maamulka deegaanka ka jira, inaanu ahayn mas-uulkii ugu sarreeyey ee deegaanka lagu hadlayn lahaa. taana waxaa kugu maqraati ah in ay dhacday codka laga duubay. maxaa laga dhuuxan karaa codka la duubay? wax qaaya ah oo laga qaadan karo
oo ay tahay in shacabka deegaanka lala wadaago eegama muuqdo. Markan waxaan is weydiiyay maxaa ku kalifay Mustafa in uu codkan soo bandhigo. Waxaa ii soo baxday dhowr arrimood markaan ku lifaaqay khudbaddii shirkii uu ku sharaxayay codka: naflacaarinimo, siyaasad xumo, kalsooni la'aan, iyo in uu kaliito maamulkii Cabdi Iley. Maxaa la gudboon maamulka ONLF? Waxaa la gudboon maamulka ONLF inay isticmaalaan ECC mar dambe aynan ku keenin in ay kala shakiyaan oo ay taageerayaashooda taleefannada ka qaban waayeen, ee laakiin waa in ay beddelaan network ay isticmaalaan, kiraystaan khuburo ku takhasustay communicationka, waa in la sameeyo tiim ka jawaaba taleefannada oo la xidhiidhiya madaxda, oo aan si toos ah loola hadlin madaxda. Shacabka deegaanka iyo siyaasiyiintu maxay ka baran karaan dhacdadan foosha xun? Waxaa loo baahan yahay shacabka iyo siyaasiyiinta deegaanku in ay ogaadaan in mas'uulka ugu sarreeya deegaanka uu yahay qof aan mas'uuliyad qaadi karin. Kuwa guddiga kula jiraana ay yihiin raggii ciyaari jiray geemkii wasakhaysnaa ee 30 sano TPLF deegaanka ku soo waday. Waxay boobeen hantidii, waxay qabyaaladeeyeen shacabkii, waxay laayeen shacabkii, waxay xasuuqeen ciidankii, waxay xadeen kaarashii doorashada oo lagu qabtay, waxay khasaariyeen hantidii loo qabtay doorashada in lagu qabto, ugu dambeyn waxay bilaabeen in ay madaxda deegaanka ay ka soo horjeedo codad ka duubaan ceeb u nafcadka ilaa nin iyo naagtiisii oo ka wada hadlaya hawlaha qoyska nin dhegaysanaya. Waxaa loo baahan yahay in shacabku ay ogaadaan inaynan ammaan ahayn oo ay iska eriyaan maafiyadan ku habsatay. Sidaasi ayuu qoraalkiisii ku soo gabagabeeyey aqoonyahan Axmed Cabsiye, oo bartiisa Facebook-ga soo dhigay qoraal uu kaga hadlayay codadkii hanyarida siyaasadeed iyo anshaxumada ahaa ee kusimaha dowladda deegaanka iyo tiimkiisu ay soo bandhigeen ee ku baahiyeen baraha bulshada, kana duubeen gudoomiyaha ururka ONLF Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maaday. Tan iyo intaynu isugu soo noqon doono qodobkani oo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah. Kuwa xuluu foobaye, tumaysigu uu xardhaday.